halkan maanta ay jimco tahay waxaan doonaynaa runtii inaanu baaqna halkan ka dirno iyo mahadnaq iyo inaanu ducayno saa la socotaanba waxaa runtii abaartii ay gashay lix bilood ayaa iminka ay lix bilood bay maaragtay ay abaartii gashay halkii ugu xumad bay maraysaa abaartu ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore inaynu ilaahay abaartan naga qaado ilahay waxaynu ka baryaynaa isaga awood leh bini aadan waxba dadkan kama qaban karee haddii adduunka o dhan isu tagee ilahay inuu abaar dad ka qaado dalka haysata meel walba inuu isagu roobkii shubo inuu maaragtay uu isagu maaragtay ilaahay ka dulqaado iminka xoolihii way dhammaadeen baad ma jirin biyo ma jirin hadda uxun baynu badbaadaynaa dadkii oo xoolihii ka dhammaadeen halkan waxaa jooga cuqaal fara badan baa joogta wuxuun baan doonaynaa inaanu marka hore aan u mahadnaqo dowladda iyo guddida abaaruhu waxay ka hadleen runtii oo dareenkooda muujiyeen oo dadkii abaaruhu abaaruhu ku dhaceen ay u muujiyeen dareenkooda inay runtii ay la qabaan dareenka baaq bay direen wixii ay qaban karayeen dowladda way qabatay intii ay qaban karaysay iyo in ka badanba way qabteen guddida abaaruhu waxay qaban karaysay way qabatay runtii waa ugu mahadnaqaynaa ilaahay haka abaalmariyo dowladda iyo guddida abaaraba ilahay haka abaalmariyo waxay qaban kareen way qabteen waa bili aadan waxba seegi karaan laakiin awooddooda intaheed way qabteen dowladduna runtii waa u mahadnaqaynaa kishalehadlay wasiirka madaxtooyadu runtii dareenkiisa arkayseen halkan waxaanu diraynaa maanta oo yaalla shan meelood baanu biyo u diraynaa meesha la yidhaahdo bale calanleh iyo heereh iyo bali roobl iyo jaac liibaan iyo jaac qabar eriyadaasaan u diraynaa eriyadaasaan u diraynaa maanta biyo aanu diraynaa booyadahaasaan u diraynaa tirada booyadaha oo ilaa lix booyadooda wixii kale aanu qaban karana aan qaban karana runtii booyadaha cid meel kale kama iman maana runtii ku doonimayna magaca laakiin dadka inaanu tusno anigu mushaaharkaygii waya kani waa bishii saddexaad aan mushaahar ku deeqo anaa bixiyey anaa ku deeqay anaa intaasoo meelood biyaa geeyey runtii waxaan ku wareejinayaan doonayaan cuqaasha deegaanadaas oo kuwa weliba aniga ay soo doortay inay igala wareegaan oo ay mid kastaaba uu booyada halkii maaragtay ugu dareen uu geeyo meelahaan cayimay marlabaad aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo runtii dadka abaaraha wuxu qabatay hale ha laysu naxariisto ha lays cafiyo ha lays saamaxo gabca ha lays qabsado waxaana waa itixaan xagga alla ka imanaya marka hoosa laysu eego runtii naxariistanaa jirtaa berigii hore agoonta iyo rajayda iyo jaarku agoontii rajayda hoos baa loogu jiray iminka waxaan wax inagii naga yimi weeyaan agoontii baa la dhacaya rajaydii baa la dhacaya jaarkii baan isku wanaagsanay hadday doonaan marka ha lasoo celiyo oo runtii ha laysu naxariisto jaarku ay iska warhayaan ha lays cafiyo gabca ha lays qabsado dadka jilicsan ha laga warhayo waxaan runtii aan ku soo koobaya waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga kuwa gudaha runtii dowladdoon haddana marlabaad leenahay runtii inkastoo runtii hal milyan oo doolar aad tiraahdeen in qorsho loo sameeyo abaartan maanta taagan in qorsho loo sameeyo qurbajoogna waxaan leeyahay qof walooba meel kaleba hatarin qof walooba qofkaagi waxtar qurbajooga meel kastoo aad joogtaan qof walooba qofkaagii waxtar ehelkaagii waxtar dadkaagii waxtar tuuladaadii waxtar magaaladaadii waxtar aad iyo aad ba maasti